why it's called, and I don't know why it's called Galani. In a Sharahano Ramah, why it's called Galani, inshallah ta'ala. Like he yelled in the way, man, to help him to yell in the way. ibn baranagu walis la qanaayo mal aamadan waan ka galay markii aan urura ku dhawaaqnayna 2002 barbara ayaan xafladii labaad ka sameeyay markii aan hargeysa ka launch gareenay barigaasaan idii saadiyo insha Allah ta'ala barbara hong kong bay noqonaysaa waa taa imika imoo bilaabantay horta waxay idiin sheegayaa mashaariicda maanta ay keentay DP World iyo Berber Base waxa weeye waa mashaariic aad iyo aad dhaqaalaheena iyo dalkeena ictiraafkeysa wax ka tari doonta waxaa idiin muuqataa sida cadowgu aad iyo aad uga naxay arrimahaas arrimaha aad iyo aad baan uga shaqeeyey anigoo ku jirin guddida heshiisyada gelisa haddana gacan weyn baa ka geystay laana waxaan arkayay mustaqbalka faa'iido ay noo leedahay waddanka imika imaaraadka ee labaduba ka soo jeedaan taariikhdeena cusub waxay ku yeelan doonaa baal dahab ah laa inagoo adduunku wax kasta oo aynu u baahanay la yidhaah lama ictiraafsana oo ictiraaf la'aanti naga hor joogsatay ayaa DP World lacagta aragtay ayaa u bareereen inay gashadaan beeskana aad aragtaa bilateral agreement si waddan wax la saxday laba wadan oo ictiraafsima wax wada seexan kara laakiin wadan aan la ictiraafsaneyn lala wax seexan kara waxyaalaha inagu daybadan baa weeye dhibaatada dhaqaale xumaanta marka waxaan iska codsanayaa arrimaha markay bilaabmaan mashaarada caynkaas maaha kun faya kun maaha sidii ilaahay subxaana wa tacala odhanayay way facilities dhibaa la sameeyaa way jiitamaan dadku markaa waxaa laga yaabaa inay degdegaan oo meel wixii la sheegiyo laakiin hadda insha allahu tacaala mashaariicaas way noo bilaabmi doontaa inkastoo dalkoo dhan ay faa'iido u tahay haddana berbera faa'iido dheeraad ma u leedaho de waa meeshii ay ka soconaysay markaa dadka soo dhaweeya mushkilada qurayna haysataa waxa weeye ma haysano dad iskilil ah laana waxa weeye iskuuladeena waa wada jaamacado iskuul vacation training ma haysano farsamo gacan markaa waa imanaysaa in laynagaga bato oo waxa weeye ogtay wadaartoo maanta xitaa kuuliga qaar baa bangladeshka keena wadaartay maanta yemantii soo qaxday shaqooyin badan bay hayaan laana waxa weeye inagu gabcayn laabanay beerta ma naqaano xoolo dhaqatayna xoolo way naga lumeen quliyo hangool been magaalada soo galaa moogta waxaan u garanayaa magaa waxa weeye school vacation hala bilaabo la dhisi doona insha Allah taala hadda key hargeysa la bilaabi doona key burcaan rehabilitation baa lagu sameyn doona inta wax ay raacaa in yar baan ka soconayaa adduunka waxyaalaha hadda cusub ee dhacdooyinka socda horta waxa jirta waa ogtiino gobolka Soolo waxaa ka dhacay dagaal in badan dhulkaas dagaal ka dhicay qabaa'il barigaba laa xawayi waxa ku yar dowladnimadii baan gaarin meel aanay dowlad iyo kala dambeyn aanay jirin uu ku dhacayaa iska daa in qabaa'ilku islaayaan waxa ka sameeyay xoogag shisheeye xitaa ka dhex sameeyay kala in badan bay dowladihii ay Soomaaliland beelo badan bay ay nabad ka dhex dhaliyeen oo ciidankeena qaranku ilaahay hadaaye waxay u dhaan biiskii
kiibar isbay noqdeen nabad ilaaliyana way noqdeen aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa ciidankeena sacabka u garaaca waa ciidan lagu seexda dhacdada u dambeysay dhuumay waa la isku dayey dowladdu wasiirka arrimaha guduhu ilaa bil buu ku maqnaa nabad buu soo xiray nabaddii haddana way murkacatay dagaal dan baa dhacay gurmadkii dan baa inu yareenay 17 beri baynu aynu gurmen waxaa soo gurmaday markaa beelo kale soo gurmaday oo beel ahaan ku soo gurmaday kelaka shanaad baa soo gurmaday gogolkii waxaa la dhigay kelaka shanaad jigjiga waxaan leenahay dadkuna way degaan laba dhinaca Soomaaliland iyo Itoobiya way degaan waxaan leenahay Ilaahay ku gargaaro cidii nabad wax ka tartaba waa faa'iido inagu markaa waxaan fiican tahay markay nabadda soo dhameeyaan inaan inaguna aan tasdiiqno oo aan taasi adkayno oo wixii lagu heshiiyay in bilimad gareyno ayaa weeye laakiin fas kale laga sameeyo ma aha loo baahna nabad baa laga shaqeynayaa nabadna waa loo wada baahan yahay waxa intaa ay raacda baryaha waxa maqliisaan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea oo isca shaqsan baa aragsaayo saddexdii madaxweyne in yar ay u jirsadaan inay isku kalaan baa in yar ay u jirsadaan isku kalaan hadduu waxaa ii sheegay adeer waxaasi waa isla laab la kaca waanu jecelahay in geeskaba nabadi ka dhacdo laakiin saddex madaxweyne maanta keeni kara maaha haddaanu eegna kaayeen Eritrea inuu kuma qafas laga soo daayey laakiin weli waddankiisu maaha waddan dumaraadi ka hirgashay waa waddan wuxuu ku haysto ilaa 1991 waa wadan human rights aad u xun yahay maanta waxa laga sii daayey cunaqabadahayntii baa laga sii daayey embargo-gii bahashay taa muddadeed wax weeye weli jabuuti aan heshiinin oo yurtidun isku hayaan ayaa laga sii daayey oo gacan weyna ka geystay farmaajo marka uu eegtid axmed abiye ra-iisul wasaaraha change waa loo baahan yahay si fiican in fact laakiin change-kiisu waa mid dheeraynaya waa imaka qoomiyadihii la arkaysaa oo iswada dilaya shareeto waxay isdilayaan soomaalidii horumadii weli guri weli ma uu hagaajin oo nabad stable ma uu kama sameyn dalkiisa waa reformkii baa socda wuxuu ku booday waxaan sameynayaa confederation geeska Africa marka uu timaadi farmaajo meelna ma xukumaa waxa chance siiyayna waxa weey waa USC madaxda siyaasintii USC ee dalka xoraysay oo saaymaka inagu qaybsantay ayuu ka dhex qaaday maanta meeqda USC la leeyahay waxa weey beelaha ugu badan weeye Soomaaliya meel qura kama muuqdaan wala martina ugu dhiibay Itoobiya waxay la mid tahay tii Maxamed Siyaad Barre Mingiste uu la saaxiibay SNM loo uu ka soo saaray Soomaaliya isla maanta tiimu ku socdaa wuxuu isleeyahay Soomaaliland iyo Itoobiya kala fogey buu isleeyahay laakiin Soomaaliya iyo Itoobiya istaraatiiji ma kala maarmi karaan people to people maxaa Itoobiya waxa kuma haysata Soomaaliya farmaajo he can deliver nothing wuxuu siin kara ma jirto because isaga iyo meesha ku laaji ahba muqdisho waa lagu ilaaliyaa madaxda muqdisho they come they go way ma noo iska tagaan Soomaaliland it stays way jirisay jirisay shaala oo taa marka waxaan social media qorqorayaan Soomaaliland Itoobiya wala dadkadi way ka noqotay dad waa wada fake news harumaysana waxa wala yaan waxaanu inoo ahan jaba waxa ugu jicisan farmaajo because is not over man is not over habayna bayeen wala waxa weeye inagu marka inu wax dhaleelino marka wax la magacaabo qofka waxa la eegaa ma qaban kara meesha ma ku habboon yahay laakiin qabiilkiisa ha eegina
qabiilkiisa eegina. Hadday wada walaalayiin oo inoo shaqaynayaan wanaagsan yihiin, waan u ducaynayna. Marka angalka qabiilka ka daaya, angalka waxa eegtaan miisaanka kabaasitigiisa la eego. Anugu waxaan jiray kob iyo sideetankii waqooyiga marka layna odhan jiray oo nin qura in dalkan u dhashay aanu xafiisyada ka soo jeedin baan u yimi. Wada shisheeye laga keenay Soomaaliya ayaa fadhiyey, maanta oo wada innaga ayaa fadhiya alxamdulilah rabbil caalamiin oo ku soo beegantay halkan. Leonisa Cumar Macalin oo tusbax xuseen jiray, dadka gowraci jiray ayaa halkan joogi jiray. Marka waxa weeye waxaanu ka doonaynaa waxa weeye inay aaday ka fiicnaadaan kuwii Soomaaliya, oy ka cadaado wanaagsanaadaan, oy ka maqaanaansaayay kabaasi wanaagsanaadaan. Lakiin angalka qabiilka waynu iska ilaalinaa. Waa waxaan idiin sheegayaa maanta Soomaaliya waxay taagan tahay halkii 98-kii aynu ugu gurmanay, aynu caydiin, aynu gacan siinay. Maanta Soomaaliya inaga gacan inaga doonaysa. Soomaaliya waa la qabsaday, ciidamo shisheeye loo keensaday, imaga waxaa la doonayaa xitaa inay Eritrea la keeno, ciidamo Eritrea la keeno. Marka waxaan u baahanahay inaan gacantaynu siinay berigii oo kale inaan siinaa doonina. Xukunkii waa laga saaray, dowlad goboleedadu ma shaqeeyaan, lacag baa lagu furay. Maalintii aad arkaysay nabadgelyo xumaanta, meeshii la weeraray 20 MB baa ku jiro seexda meesha, kuwaasaa la doonayaa la laayo. Dowladdana gacan ku lahayd baa lagu leeyahay, waxay idhahaa waa opposition meel ahay meel. Marka waxa weeye maanta waxay u baahanahay inaan tiirana adkaysano, gacanta isqabsano USC si iyagana gacan u siino. Waxba waxaan BBC iyo Voice waa wada laadush bay wada qaatay, runa waxay sheegayaan waa wada nonsense. Meeshaasi maanta maalay ka khatarsan tahay oo dadkaasi baahi ugu badan yihiin, maanta ma jirto walaalayaal. Walaal inagu waad ogtihiin 27 sano aan joognay, Ilaahay naxariiso, cigaal haddaanu inoo iman 93-gii warlords ma ilaa lahayn, caydiin iyo mahdi ayaa hargeysa oo kala kala qaybsan lahaa. Isagaa Ilaahay subxaana watacaala inoo keenay. Maanta waxaanu haysano distoorka, baasaboorka, heykal dowlad isaga inoo sameeyay. Ilaahay naxariis subxaana watacaala. Ilaa maanta maalinta waxba kumaynu darin. Intii uu inoo sameeyey baynu abuse gareynaynaa. Inagii waa qabiil baan u baxnay. Waxaad moodaa inaan sidii markuu inoo yimi Ilaahay subxaana watacaala inoo keenay ciga halkeedii inaan marinaad moodaa. Anigu haddaan u cidnahay waxaan doonaynaa maanta inaan roolkii cigaal aan ciyaarno oon badbaadina Soomaaliyaad baan doonaynaa oo idinkuna dhagcan nala qabtaan baan doonaynaa insha Allah. Ka gudaha ka xumaynaya iyo ka dibaddaba ayaan laga joogaa doonaynaa. Waa waanta waxa la helay oo cadowga ogaaday halkeen u jidhisanahay, halkaas waxay noqotay qabiil bay noqotay. Kol jicilkeena ayaa la bartay. Waxaan jecelnahay inaa dadka la walaaleeyo. Dhalinyartu waxa weeye waxaa lagu doonayaa waa mustaqbalkiinii inay adaada idhaaho ka shaqaysaan magaalada Berbera, inaan midaysan iyo reer saaxilba inaan midaysaan, inaanaydu hogaamin qof aan mustaqbal lahayn oon garan adduunka waxa ka socda oo reer hebel iyo reer hebel uu dadka ka ganaya afkiisu yahay yaanu garan. Waa inaynu active ka noqotaan, waa inaan mustaqbalkiina daafacdaan ayaad ka codsanayna. Waa inaan Berbera dowladda nasiib baa ku reer saaxilo idinku mar qura hortaba madaxjoogada kama maqnaataan ma ogtahay maala ku soo gasha maraku xigeen ku soo gashaan, madaxweyne ku soo xishaan, haas ku soo gashaan, marwo ku soo gashaan, waa jirta marka saaran. Halka xilka gaarka idinka la idin saaran waxa tiin hooyadii Soomaaliland maalintii ilaa ciyaar gaaba la burburiyay dalkeena ayaanu xamar inaga joogna jirda Xuseen u sheegnaa inay meel magaalo qoray noo dhiseen ma jirtaa ciyaar gaabo ilaa uu naxariis wixii Berbera ma dhisan tahay. Inta aan magaalo dhisteen asheegsaan waxa la wada dhisay Berbera, haddii Berbera noo dhisan tahay iyadana ka wada dhisi doonaa abiga insha Allah. Hadda waan ka wada dhisi doonaa insha Allah taala wa taayno bilaabantay arintaas. Walaal marka waxaan ka codsanayaa inaydoon
kama ahna isdul taagtan taageertan waxaan doonaynaa inaan sanadkan ay noo soo baxaan doorashooyin ee baarlamaan fiican ee dowlad hoose oo fiican waxaan u hambalyeynayaa Cabdirashiid Erdem Cabdisakoor maanta DB way timi nin baa cilmi shari ah ayaa intuu gacanta qabtay meyerka Hargeysa ayuu Cabdisakoor uga wuxuu yidhi war ka ma aragtaa isaga ka dhaqaale yar haddana isaga ka magaalo qurux badan buu yahay ku dayo buu yidhi magaalo intiisa naftiisa waa girif leeyahay sawa amaanay shaah wal sawa amaanay dalka walaalayaal doorasho la'aan haddeen maanta ay doorasho dhici 2019 ka Soomaaliland waa laga tagayaa inaguna waa isqabsanayna waxaan jecelahay inaan madaxweynuhu unala jaan qaadaa oo lagu sheekeyn oo maxaa ka galay baarlamaanku kulmiyuhu badan yahay meeyarada dhan waad qaadatay ha iska qayb galiyaan mucaaradku taasi danta dalka maaha danta dalku waxa weeye inay doorasho dhacdo waxaan u sheegnaa guurta u sheegnaa baarlamaanka kuma fadhiyo sharci oo aan constitutional inuu intaas oo sano fadhiya doorashadii si loo qaban lahaa waa inay Soomaaliland isku tagtaa madaxweynuhuna arrintaas soo dhaweeyaa waleena adduunka waxaan u sheegnaa inaanu arrintaa qabanno 2019 insha allahu tacaala doorasho wanaagsan oo aanu ka faa'iidaysano qaladaadka hore aanu samaynay oo dad nadiifa oo wanaagsan oo caqligooda keena laakiin hunkurigooda aan keenin iscuna inaan ka dayno qaar fiican keenno ramax ka mid yahay insha allahu tacaala iyo rag wanaagsan keena iyo dumar wanaagsan ma doono insha allahu tacaala marka waa mustaqbal fiican baa leedihiin yaa la idka khalkhalinin dalkeena uu jiriyaa uu jiri jiray insha allahu tacaala wuxuu noqon doonaa mid loo soo haajiro oo laga haajirmo noqon doonaa wasalaamu calaykum.